kanu kale ina magaalada dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ay heshiis hor u dhac ka gaareen muran ka taagan cidda maamulaysa doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo Cabdi Sattar Haaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug waxa maalintii labaad shir uga socda madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedada waxana saacadii la soo dhaafay si adag looga hadlay arimaha ku hor gudban hirgelinta doorashada habeenkii xalay ahaa ayaa lagu kala tagay shirkii u dhaxeeyay madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedada iyadoo madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland ay ku qancuwayeen qodobada qaar balse beesha caalamka ay soo dhex gashay kadib markii labada madaxweyne ee Jubaland iyo Puntland ay ka baxeen shirka waxaana dhinacyada shirka ka qayb galaya cadaadis lagu saaray in heshiis gaaraan habeenkii xalay ahaa ayaa madaxda shirkaasi ka qayb galeysay waxay isku soo dhawaansho ka muujiyeen arrinta Somaliland ee sida aadka la isugu hayo ila ku dhow shirka ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda saddex qodob miiska lagu gorfeeyay isla mar ahaantaana isfahan hor dhaca laga gaaray lambarka koowaad ayaa la sheegay in arrinta Gedo xalkeeda loo saaray madaxweynayaasha dowlad goboleedada Puntland galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle in ciidamada Amisona oo aan u dhalan wadamada Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya la geeyay Garbahaaray. Lambarka saddexaad, in guddiga doorashada Jubaland la geeyay degmada Garbahaaray. Lambarka afraad, madaxweynaha Jubaland ayaa la sheegay inuu doonayo in maamulkii gobolka Gedo ee Jubaland lagu celiyo Garbahaaray gaar ahaan duqa magaalada. Shirka ayaa la filayaa in maanta la soo gabagabeeyo iyadoona warar soo baxaya ay sheegayaan in war murtiyeed laga soo saari doono. Wararka gobolka Hiiraan markan hadii aan eegno taliska militariga Soomaaliya ee qaybta 72aad ayaa sheegay in ay soo qabanayaan General Xuud kadib dagaal saaka ka dhacay magaalada Bradweyne Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan kadib dagaal waabirihii hore ee saaka ka dhacay magaalada Bradweyne ee gobolka Hiiraan una dhixiyay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo milishiyad uu hoggaaminayo General Abukar Haaji Warsame Xuud ee ku sugan dowladka magaaladaas ayaa haatan waxaa degan goobihii lagu dagaalamay weerarka oo dhacay aroornimadii hore ee saaka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhaxmaray ciidamada dawladda iyo milishiyadka oo wata General Xuud dadka deegaanka ayaa keenay u sheegay in rasaasta laga maqliyay xaafad la yiraahdo Kooshin oo ah halka uu iskahorimaadka ka dhacay isla markaana labada dhinac muddo kooban ay ku dagaalamayeen milishiyadii weerartay magaalada ayaa dib isaga baxday waxaana degan goobihii saaka lagu dagaalamay ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa isku fidiyay halka uu iskahorimaadka ka dhacay iyaga oona baaritaan ka sameeyay mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay keenin ayaa ka waramaya sida saaka ay wax u dhaceen Bradweyne saaka aroortii hore mataqaanaa waxa ka dhacay dagaal oo dhaxmarayay ciidamada General Xuud iyo ciidamada dawladda dagaalkaas ay kooxdii maartay soo bilaabeen General Xuud maadaama ciidamadii hadana ay dhanka kale la soo wareegteen ee dhanka iyo suuqa balka xaafada Kooshin ka bacdina ay soo galeen ciidamadii dawladda ee magaalkii la sii wareegeen ayagana ay ka sii bixeen ay halkoodii ku sii laabteen hadda magaalkana jawgiisu saxan yahay maasha Allah alxamdulillah ciidamadan waxay joogaan ilaa halka ay kaga kaliyo oo hadda magaalka jawgiisu degan yahay alxamdulillah kooxdii weerarka soo qaaday halkay ku sugeen kooxdii weerarka soo qaaday magaalada waa saga baxeen laakiin inay halkoodii ay fadhiisantay ku lahaayeen iyo ceelgaal inay tagaan warka maaha balse ma aragtay magaalku waa saga baxeen ilaa ay kaliyan waxa daasan ciidanka dawladda dhanka kalaato oo ma aragtay xaafadaha waxa ku dhex jira ciidanka dawladda magaalka laamiyada ciidamada dawladda ahaayo General Xuud iyo jamaadiisa weerarku wuxuu soo qaadan dad oo ma aragtay shacab ahaay oo dhalinyaro haween isugu jira ayaa ma aragtay la xiray dad oo haween waxa jiro oo haddii la haddana xabsiga dhex joogo oo ma taqaanahay gacanakaas u soo baxay maadaama oo shacabkii magaalada Bradweyne ma aragtay saas uun qabateynta lagu hayo dhalinyartiin ay hadli karin yacni fikirkooda ka hadleen taliye ku-xigeenka qaybta 72aad ee ciidamada xoogga dalka Saalax Yaquub Saalax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Bradweyne ayaa sheegay in shabaab aysan waxba dhaamin milishiyadii saaka weerartay magaalada
تليكو حيين كايات المامين عيدا مدى اي كده بجيران جنرال حود اي مليشي دي ساقع انتان اي كسو ديغيان سيدا او هادل كاو ديغي مال مهام بوحا كجري نن ليراه لو ابو كرحود او جانا سوماليا شاقنا يا وحو اساقا او معارده وحو لها محو اهي بحان لدقا لما وانكسو هر جيدا دولت قبلات كهير سبيل ايا ساكي كو اي طبان كي ساعو هبين نمو magaalada gudaha waxaan ka warheelnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo 7 magaalada gudaha ka dhacay ciidamada qalabka sida dhamaan waa iska diyaarsanaayeen mar alla markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa qararay haddana waa lagu daba maqan yahay dhamaan ciidamada waa ku maqan yihiin buuruhu galay insha Allah hadii Ilaahay idin waa la soo qaban doonaa oo isaga u maleyn ma inuu suuna ku badbaadayo hadda howlgalaa lagu maqan yahay la jira markaan ka soo laabanana wixii khasaare ah oo shacabka iyo guriyahooda soo gaareba dibaanka soo gudbin doona hal qodobaan san leeyahay maanta wuxuu shabaab kaga duwan yahay malinkaas al shabaabka nabadiida iyo isaga waa isku mowqif waayo hadaad wax diidan tahay laakiin shacabkiyan 7 la dhaca maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo al shabaab waxba kuma kala duwan hadii gacanta loogu dhigo sharciga la horgeyna wax kala loo geysanay ma jirto waxa nidaam sharci ah jira nidaam dowlad ma jira iska dhaafisiga hadda muxuu ahaay laba dowladood oo ajnabi kale oo dagaalamaysa maxabiistii la soo qabtaan bal dilayn sharciga la horgeyna sharciga wuxuu ka helay leey general xuud oo wata maleeshiyad uu ku abaabulay dowladka baladweyne ayaa qaaday doorashadii hirshabeelle ee ka dhacday joohar kaas oo uu ku soo baxay madaxweynaha hay'adda tantalada maamulkaas ali guudlaaw xuseen waxa marar badan guul dareystay dadaalo lagu doonayay in meesha loogu saaro cabashada ka taagan hiiraan iyo diidmada baladweyne ee maamulka Hirshabeelle adbaad ma santa cala cilmi midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inaanay aqbali doonin in hay'adaha dawladda ee waqtigoodu dhamaaday ay maamulaan dalka war qoraal oo ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb loogu baaqay in shirka uu noqdo mid loo wada dhan yahay si loo malmariyo qodobada ka soo baxa shirkaasi warkani qoraalka ah ayaa lagu sheegay in golaha midowga musharaxiinta uu horey ugu baaqay in shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb uu noqdo mid loo wada dhan yahay oo ay ka qayb galaan saamilayda siyaasadeed iyo ururada bulshada si go'aanada ka soo baxa ay u noqdaan kuwo wada ogol ah oo la meel marin karayo metele karana rabitaanka shacabiga Soomaaliyeed sidoo kale golaha musharaxiinta ayaa waxa ay ka digeen inaysan aqbali doonin in dalka ay xukumaan shakhsiyaad yahay adoo muddo xilodkooda dastuuriga uu dhamaaday ku dhawaad 10 guri ayaa saacadihii la soo dhaafay lagu gubay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe iyadoo xiisad culadeed maanta ay ka taagan tahay degmadaasi Cabdiraxmaan Ahmed Gacal ayaa faahfaahinaya wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in xiisad culadeed oo u dhaxeysa beelo walaala ay maanta ka taagan tahay degmada Warshiiq ee gobolkaasi saacadihii la soo dhaafay ayaa waxa la gubay ugu yaraan 4 guri halka todobaadkan la gubay 9 guri dadka ku sugan Warshiiq ayaa soo sheegay in guriyaha la gubay ay ka daran tahay maleeshiyaad isor fadhiyo oo laga cabsii qabo inuu dagaal dhaxmaro tuulooyinka dhibaatada ka jirta waxaa ka mid ah Warsame Muuse Moora Garasley Dool Adabari oo dhamaan hoosaga degmada Warshiiq gudoomiyaha degmada Warshiiq Umar Maxamed Umar oo la hadlay keenin ayaa sheegay in xaalad cabsi ay ka jirto deegaan hoosaga degmada isla markaana ay wadaan dadaalo loogu hortagayo colaadaha soo noqday ee ka dhaca degmada Warshiiq problem Warshiiq joogto ahay marka dhalinyarada ururada haweenka bulshada reedka waxaan ka codsanaynaa iyo qoladeena mooyo laftirkiina inaad qaybteen ka aadan ka raadatiin oo istiila danaca ruuti waa waanti la sii dhigay la sii xoojiyo dadka qayb ka mid ah ay ku xiran yihiin degmada Dalo ayaa haddana waxa dhaca weerar kala dhacay adiga shir dhaxa ee oo dad ee adagir kuna waa waayay dadkii lagu ma banaano Ilaahay uu sugnaato subhana wa ta'ala ayaa wax guwaax naaro inaan bini'aadamka isnaaro sax maahan waa arrin aad u sii fool xun marka baaq iyo alaas dhaafo iyo saani kuma habboono muslimaadkii waa lagu deelay waxaan u baahan yahay talaabo waafaqsan sharciga caalamiga la waafajiyo weyna la saaro markii wax garad ka hor odayaasha hore ee culimada hore ee ganacsatada hore inay arrintaas iyo fadhiistaan ayaga ilaa dirisay inay xal qaataan ay noqda olaada ee nood ku bedelaan ugu baaqayna muddooyinkii dambe degmada Warshiiq waxa ka taagnaa dagaal beeleed iyo lagu dilay hooyooyin aruur iyo culimo kuwaas oo aan waxba galabsan
isla wararkan uu ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle uu walaac ka muujinayo amniga baarlamaanka Hirshabeelle kadib weeraro ka dhacay magaalada Jowhar. Wariyaha KNN uga soo warrama gobolkaasi Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Haaji Maxamed ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ammaankooda xaqiijiyaan xilli haatan ay falal ammaan darro ay ku soo kordheen deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana uu tilmaamay in foojignaan dheeraada ay muujiyaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdixakiin Luqmaan Haaji Maxamed ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinka la soo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si aada ugu soo kordhayeen deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan bariga gobolka, inta badanna ay fariisimo ay ka sameysteen, waxaana jirta in weeraro ay soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kii ugu dambeeyeyna ay ku soo qaadeen xero ciidan oo ku taala xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Waxaana haatan socda howlgallo amniga lagu xaqiijinayo xilliyada habeenkii ay fuliyaan ciidamada booliska Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka ee booliska gaarka ee Haramcadka loo yaqaano, kaasoo ay ka fuliyaan xaafadaha magaalada Jowhar si looga hortago weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. Dowladda Itoobiya ayaa gacanta ku dhigtay koox qorsheynaysay in ay weeraraan safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Addis Ababa. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka warramaya. Saraakiisha Itoobiya ayaa sheegay in la fashiliyay qorshe lagu doonayay in lagu qorxiyo safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leedahay caasimadda Addis Ababa, waxaana gacanta lagu dhigay 15 qof oo la sheegay in ay soo maleegayeen weerarkaasi. Waa sida ay baahisay wakaaladda wararka u baahisa ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale TV-ga qaranka dalkaasi. Wakaaladda waxa ay soo xiganaysaa laamaha sirdoon ee Itoobiya oo sheegaya in saraakiisha ay gacanta ay ku dhigeen ayna fashiliyeen kooxdaasi qorshaha ay maleegayeen. Kooxdu waxa lala soo qabtay hub iyo sidoo kale waxyaabo qarxa oo la doonayay in lagu qorxiyo safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Wakaaladdu waxa ay leedahay xukuumadda Itoobiya iyo sidoo kale waxa ay gacanta ay ku dhigtay ruux kale oo isagu qorsheynayay in uu bartilmaameed uu ka dhigto meelaha ay ku badan yihiin diblomaasiyiinta Imaaraadka Carabta ee magaalada Addis Ababa. Wakaaladdu waxa ay shaaci ka qaaday in howlgalka dadkan lagu soo qabtay ay iskaashi ay kala sameeyeen sirdoonka waddanka Suudaan. Imaaraadka ayaanan ilaa iyo hadda ka hadlin dadkaasi gacanta lagu soo dhigay ee qorsheynayay in ay weeraraan safaaradda ay Imaaraadku uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Wakaaladda wararka ee xukuumadda Itoobiya waxa ay leedahay sirdoonka qaranka ee Itoobiya ayaa iskaashi la sameeyay dhigoodii dalkaasi Suudaan si loo bartilmaameysada, ayaa la yiri 15-kaasi ruux oo iyagu doonayay in diblomaasiyiinta Imaaraadka ay beegsadaan. Dowladda Suudaan ayaanan weli ka hadlin warbixinta ka soo baxday Itoobiya. Itoobiya gacanta waxa ay ku dhigtay kooxdaasi 15 qof oo iyagu qorshaha qaraxyada ka maleegayay meel aan sidaasi uga sii fogeen safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay caasimadda dalkaasi Itoobiya. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland waxa ay maanta meel mariyeen hindise sharciyeedka codbixiyaasha. Wariyaha kulmiye uga soo warrama Puntland Muscab Maxamuud Yuusuf ayaa warkani garowa ka soo diray. Fadhigii 26-aad kana fadhigii 47-aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland waxaa shir gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdishiid Yuusuf Jibriil oo ay weeliyaan ku-xigeenka koowaad Cabdixasiis Cabdullaahi Cusmaan Abukaate, kiisa labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta maalintii labaad ka doodaya hindise xeeraadka diiwaangelinta codbixiyaasha. Fadhiga maanta oo ay joogeen 42 mudane ayay xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland qodob qodob uga doodeen xeerka oo lagu daray wax ka bedelka guddiga wax ka bedelka iyo sidii hore ee loogu gudbiyey hindise xeereed sida uu qabo qodobka 70-aad ee dastuurka maamulka Puntland. Hindise xeereedka diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa si faahfaahsan uga hadlaya
dadka xaq u leh diwaan gelinta habka diwaan gelinta hirgelinta wacyi gelinta diwaan gelinta cod bixinta waxa uuna ka kooban yahay 36 qodob ugu dambeeyti xildhibaanada golaha wakiilada ayaa cod u qaaday hindise xeerad ka diwaan gelinta cod bixiyasha waxaana u cadeeyay ogol 40 xildhibaan diidmo labo